ttng duqaymo culus oo ka dhacay xadka galgaduud iyo shabeelada dhexe waxaa ayl al-shabaab ku weysay horjoogayaal sarsare oo muhiim u ahaa waxaa ka jira geerida daahir calasow oo dhulka beesha mudlo dib xoogan ka geysan jiray daba ku dukaday qudhiisa duqayntaas inuu ku baxay ayaa la soo warinayaa xog faahfaasan ayaa marhaamishkan kuugu soo gudbinayaa oo laga helay

waxaa sidoo kale barnaamijhka idinkugu soo gudbin doonaa abaabulkii ugu dambeeyey ee arrimaasa ciidamada etoobiya iyo sidoo kale kuwa soomaaliduna waxaa ay ku dagaalameen gobolka gedo xiisad hor le oo dhalatay ayaan barnaamijhkan kuugu soo gudbinayaa daawade haddii adnagu cusubtahy nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibbada nagu xidhan diyaaradaha dagaalka dowladda maraykanka ayaa duqaymo culus waxa ay ka fuliyeen deegaanna dhaca xadka gobollada shabeelda dhexe iyo galgaduud halkaas oo ay ku dhuumaalaysanayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka horjoogayaashan ayaa ahaa kuwo dhibaato xooggan ku hayay dadka shacabka ah ee ku nool deegaano hoostaga degmada runurgood ee gobolka shabeda dhexe sida dadka shacabka iay ku waramayaan duqayntan ka dhacda gobolka shabeda dhexe ayaa waxaay tahay mid lagu najaxay sida saraakiisha ay sheegeen deegaanka cali heedle oo ah deegaan kala qaybiye galgaduudii shabeda dhexe isla markaana u dhexeeya deegaanada kale ah ruynirgood xilowlagaab maray suuley cowsweyne gallibaax ceel qororof al furaad ayay ka dhaceen duqeymahan sida tooskaa loo fuliyey deegaanadan ayaa jahada koofur quman iyo galbeedba uga aadan ceelbacad iyo daalunimco oo nusaac ka hor la duqeeyey goob ay isu imaatin ku qabeen maaf yo diimeedka khawaariijta ah oo dabcan ujeedku ahaa in meel xun oo wareersan ay si qas iyo fowdo ah uga kiciyaan taas oo shartooda ilaahay ku naqay islamarkaan iyagii ku baabi'iyey ow yidhi mid ka mid a saraakiisha oo nala hadlay dhowr goobood ayaa la duqeeyey oo tulada dhexdeeda ah iyo goobo kale oo tulada ka baxsan balse aan masaafo ahayn ka fogeyn tulada khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaana soo gaaray khawaariijta walow ay islamarkiiba dadka deegaanka ku amreen inaysan guryahooda ka soo bixin waxaase cajiib ah in madax waaweyn oo qawaariijta hogaaminaysa ay xalay tulada ku sugnaayeen isla markaana loo dan lahaa in iyaga lagu beegsado duqaynta isla xalay saqdii dhexe ayay dayaanka log uga baxeen waxa ayna kawar heleen in duqeyn cirka ay ku soo socoto weydiintu waxa ay tahay waa qoloma cidda u gudbisa xogtaas oo ay heli karaan in kooban oo ka mid ah dadka haga diyaardaha arrimahan ayaa ah kuwa in muddo ah soo laalaabtay sida sargaalkan uu u sheegay warbaahinta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib uxureynta deegaanka ayaa howlgallo isdaba joog ah waxa ay ka wadaan deegaano dhaca gobolka shooda dhexe iyo galgaduud halkaas oo lagula dagaalamayo kooxaha khawaariijta ah ee al-shabaab ciidamada xoogga dalku waxa ay bilaabeen durbo guluf xooggan oo ka dhan ah shabaabka oo ay ku wajahayaan isla markaana ay kaga saarayaan deegaano iyo degmooyin dhowra oo gacanta iminka ay ku hayaen dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood muujinayo sida ay kaga go'aan taha dowladda sidii loosoo afjari lahaa kooxaha khawaariijtay ko al-shabaab oo halkaa dagaala ka geysanaya ciidamada deegaanka ee ka howlgala aagga tuulada bulacle oo bari ka xigta magaalada dhuusa mareeb ayaa shalay toole waxa ay ku guulaysta inay soo furtaan qori aagkee foah oo ay shabaabka hore uga furteen ciidanka xoogga dalka qorigaas ayaa la dilay ninkii shabaabka ahaa ee ku dagaalamayey sidoo kale ciidanka ayaa soo bandhigay nin kale oo ay nolosha ku qabteen kooxdii shabaabka ahayd ee israsaasayntu ay dhex martay ama ciidamadu ay dagaalameen qorigan ayaa la ogaaday in shabaabku ay ka furteen askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka garaan guutada abu dujaana oo bilo ka hor ay dagaal kula galeen tuulo lagu magacaabo miyodugul oo hoostagta dhuusamareeb askariga ka tirsanaa ciidanka deegaanka oo ku guuleystay in qoriga uu ka furto al-shabaab ayaa abaalmarin ahaan loo siiyey maanta sidoo kale waxaa loo ballan qaaday abaalmarin lacageed qoryo badan oo ciidanka dowladdu ay lahaayeen ayaa horay ugu gacan galay kooxda shabaab laakiin inta badan ma dhacdo in dib loosoo furto qoryahaas haddii lasoo furtona waa qarisaa dowladda soomaaliya sababta arrintan hoos loogu dhigi waayey in cunaqabateynta dhanka hubka ahy saaran soomaaliya taas ayay dowladu uga xusul duubaysaa in caalamku uu ka qaado ciidanka maanta qorigan soo furtay oo macasley ah ayaa dilay xubno shabaab ah oo watay motofecon ah sidoo kalena waxay nolosha ku qabteen nin nool kaas oo lagu soo bandhigay bulaclo dowladda soomaaliya ayaa ciidamada deegaanka ku dhiiragelisay howlgalka ay ku baacsanayaan kooxda al-shabaab ciidankan ayaa la diiwaan geliyey waxa ayna dowladdu u bilaabaysaa mushaar gudoomiyaha dhuusemare cabdiraxmaan geeda qorow ayaa bogaadin ugu tegay ciidamaha furmaha hore ee dagaalka jooga waxa ayna tali noqotay in ciidanku ay si deg deg ah furmaha dagaalka u sii gaaraan oo inagii ku noqdaen madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu juhdi xooggan ku bixinayaa sidii kooxda al-shabaab uga taqallusi lahaa maadaama ay markaasi ciidanku joogaan furmaha hore ee dagaalka in muddo ah dhanka kalena wararka naga soo gaaraya gobolka gedo ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada booliska soomaaliya iyo kuwa ethoobiya uu ka dhacay gudaha degmada dolow ee gobolkaas kaas oo socday muddo saacada ah dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada ethoobiya ay ku amreen kuwa booliiskaa in ay qadaan bar koontarool oo ay ku lahaayeen degmadaas taasna ay ka biyodiideen ciidanka soomaaliya waxaana sidaa ku qarxay iska horimaad u dhexeeya labada dhinac ilo deegaanka ayaa inoo sheegay in iska horimaadku uu socday saacado kooban kadibna uu istaagay balse ma jiro wax khasaare ah oo la soo warieyey ilaa iyo hadda xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa hadda mid deggan waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada ethoobiya ay dib ugu laabteen xeryadooda halka kuwa booliskuna ay joogaan bartii ay horay uga sugnaayeen oo ku taala degmada doolw ee gobolka gado dhinacakale waxaa isle degmadan ka taagan xiisad kale oo u dhexaysa ciidamada taabacsan korneel bare aadan shire hiraale iyo ciidamada etoobiya kuwa oo hadda dhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaasi xiisadda ayaa timid kadib markii ciidamada etoobiya ay ku amreen korneelka inuu isaga baxo degmadaas isaguna uu ka biyadiiday amarka taas oo keentay xiisada taagan sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ciidanka taabacsan bare hiraale ay hadda difaaciyo ugu jiraan qayba ka mid ah degmada si ay uga hortagaan haddii weerar lagu soo qaado on qudhiisu hadlay ayaa ku goodiyey inuu la dagaalami doono ciidamada etobia hadii ay isku dayaan inayqabtaan amaram jiro hadalo kasoo baxay dhinaca dowlada dhexe iyo maamulka jubbaland ku aadan xaaladha kasoo cusbaegmada low ee gedo somaalia halkaasodagorugu dambeyna waxaa abaabulkii ugu xooganaa laga warinayaa xadka kala qeybiy gobolada galgaduudubdhee halkaas oo lasugu geeyey ciidamo xooggan oo u dhashay beesha mudullood kuwaas oo qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee lagula jiro kooxda khawaariijta al-shabaab daawade barta aad naga daawanayso waa nuxurka wararka haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir laygetu waa inuo muhiim